ama fayta ishiyo ka dhicin surwaalka ani waa ika waxa taaganahay banaanka ilaahay naxsinayo waa dhici doontaa inaan bulshada la ciido waa dhici doontaa inaan show qabto haduu ilaahay ma ahayn aniga iyo fanaaniin kale ama kuwa maqan ha noqdaan ama kuwa jooga ha noqdaan aad marka waxa dhila wax waqtigooda ka dhacay laakiin waxaan u imaaday muhiimadu waxay tahay inaan danooyin kale u imaaday oo mid dan iyo mid guud iyo mid gaar ma lahayn labadaba u imaaday brother la warnaba si fiican فنان جيز بوي فنان كاس او اد لو سو دويي مغالada muqdisho loona sameeyay soo dhaweyn aad u qurux badan aan loo sameyn fanaaniinta kale ama fanaaniinta kale oo saameynta leh ama caanka ama bara bulshada aadka loogu yaqaano kana waxa loo sameeyay soo dhaweyn aad u qurux badan oo qof walba ama taageeraysa ama dadka taageero ama dadka fankiisa xiiseeyo ay aad ugu farxayaan ama aad ay soo dhaweynayaan dhawaaji in uu ku qaban doono magaalada muqdisho showgaas ay ka qayb gali doonaan fanaaniin fara badan ay ka maqan yihiin kuwa dalka iyo kuwa dalka jooga marka taas waxay ku cadeynaysaa ama taas ay tosh ku shidaysaa in uu ka qayb gali doono ama ay fanaaniintii Sharma Boy maslax mideeyo oo dhankaas iyo Puntland ku maqan in ay ka qayb gali doonaan showgii uu qaban doono Jiz Boy laakiin su'aasha meesha taalo waxa waaye showga waqti uu dhici doona showga ma habeenkii ciid ayuu dhacayaa ama waqti ka dambeeya ama saacada ka dambeeya ama maalmo ka dambeeya ama isbuuciyo ka dambeeya su'aashaas waa su'aal ay isweydiin leh ama qof waliba su'aashaas isweydiinaya ama maskaxdiisa iska weydiinaya showga Jiz Boy oo showgii uu noqon doono showyada uu qarniga ama uu noqonayo sababtoo taa waxa ka qayb galay fanaaniin aad loogu taageero magaalada muqdisho ama saameyn fara badan ku leh magaalada muqdisho ay dhacdo fanaaniinta dhanka raabka saameynta faraha badan ku leh ama aadka loogu yaqaano ama waqti xaadirkan ku jiro waqti aad u qurux badan in ay ka qayb galaan showgaas ama ay garab istaag muujiyaan fanaankan Jiz Boy doono showgii 2021 ugu shidna ama uu saameynta badnaa sababtoo tahay hadii ay fanaaniinta raabka oo idil ay iskugu imaadaan ama kuwa murtida aan ku heeseen ay showgaas ay imaanin ay u badnaadaan fanaaniinta tusaalahan fanaan Ida Boss Jiz Boy siga Sharma Boy maslax mideeye fanaaniinta dhanka raabka aad loo yaqaano dhanka dumarka Nini Dansi ayuu fanaan oo dhan raabka oo magaalada muqdisho joogo hadii uu ka heeso ama showgaas uu ka soo qayb galo oo fanaan walba taageerayaashiisa ama sababta fanaan walba wuxuu leeyahay taageerayaal laakiin waa la kala taageero badan waa la kala saameyn badan yahay Jiz Boy wuxuu kamid yahay 2020 kooda fanaaniinta ugu saameynta badan ama fanaaniinta loogu wada jecel yahay sababtoo tahay wuxuu soo sameeyay heeso aad quality sareeyo ama heeso wuxuu shaashadaha soo galiyay inaba aan caadiyan ama ku yeesho taageerayaal fara badan marka taas waxay muujinaysaa in uu showgaas u noqon doono show qarxa ama showgaas u noqon doono sida uu isaga doonayay ama showgaas u noqon doono showgii hirgala ama showgaas u noqon doono showgii oo ku faani doono ebid intuu nool yahay